maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo maalmahan waday u gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waddankeena si looga hortago abaarta laga cabsi qabo inay dalka ku dhufato ayaa maanta 4 diyaaradood oo sida shixnada gargaar macaawinaha u kala dirtay magaalooyinka Xudur, Baardheere iyo Doolow. 4 diyaaradood, 2 ka mid ah waxa ay gaareen degmada Xudur halka 2 kalena ay kala gaareen magaalooyinka Baardheere iyo Doolow. Gargaarkan oo raashin ah ayaa waxa Muqdisho ka soo gootiyay agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahra Cali Yuusuf, iyadoo oo diyaaradan mid ka mid ah ay maamulka degmada Doolow ku wareejisay. Rahim, alxamdulillaah, waxaan joognaa degmada Doolow airport-keeda oo aan markii 2aad aan keenay flight gargaar ah oo macaawina oo nuugay yimid dowladda Ruushka, iyadoo oo aan ka jawaabayno baaqyada nooga imaanaya madaxda qaranka iyo gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka, lana filayo in lagan saalaadinayo in abaaro ay waddanka ka dhacayaan, Doolowna ay ka mid tahay meelaha noogu jira in aan maaragtay kusoo noqnoqono falaydeer badan aan keenno. ayaa waxaan waa maalinkii 2aad oo diyaarad shixnad gargaar ah sida aan keenno degmada Doolow. Guud ahaan maanta falaydeeda aan dirnay oo aan u dirnay gobollada waa 4, Baardheere iyo Doolow oo hadda aan taagannahay, iyo Xudur oo 2 ah. Waxaana ka jawaabaynaa baaqyada nooga imaanaya dadka ku dhaqan deegaamadaas. Doolowna waa markii 2aad, waxaan rajaynaynaa in si isdaba joog ah aan gudoomiye aan u keenno. Waxaan rajaynaynaa mar walbana sida aad noogu ballanqaaday wada shaqaynta inaan iskula shaqayn doono haddii Alle yimaado. Gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow ayaa u mahadnaqay hoggaanka sare ee hay-adda Sodma, iyagoo sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waxaan soo dhaweynaa agaasimaha waaxda masiibooyinkii maaraynta Soomaaliya oo noo keentay raashin 130 kiisho bariis ah, shalayna waxaan ka gudoonay 100 kiisho bariis ah. Waxaan leenahay soo dhawaada, waan kaga mahadcelinaynaa, soo dhawaada waajibkii inaad guuteen dad Soomaaliya oo tabaaleysan baad wax u keenteen. Annagana xaq waxa weeye inaan kaga mahadcelinay, kana gudoonay, waa idinka gudoomeynaa. Waxaan ballan qaadayaa si cadaalad inaan ku qaybinay ciddii mudan aan siin annagana. خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة